كلان وعن وناكسن داوة ديال إدي لحانتين باه ميل كسته يوكوب كسته ودنك داوة نيسان وحانات كسو دواتان واركي ودن بيي إيا وحيابا هاي ورقيشي دوكو قران وستو سايدين كغي من آيا حرون تقود CBIT في كل يهي مغالا ده هرقيسة هي عاسمة ده سومالي لان كريم بن سيما آيا أفريا توانسان نو كدب شاعيين وكتاقي كوح ده ريال مدريد كريم aya muddo uu kooxdan joogay waxa uu kula guuleystay koob kasta oo tartamay waxaana uu noqday ciyaaryahanka kooxda ugu muhiimsan waxaana uu kooxda kula guuleystay 25 koob isagoo la sintay ciyaaryahanka kooxda ugu koobka badan ee Marcelo oo sanadkii hore isaguna kooxda ka tagay waxaana halka ku soo dhamaaday waayihii weerarkii caanka ahaa ee BBC oo Benzema ugu dambeeyay dhanka kale Benzema ayaa waqtigii si Real Madrid waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or muddadii uu kooxda joogay waxaana uu ciyaaray 643 kulan isagoo dhaliyay 313 gool waxaana uu muddada kooxda u caawiyay goolal gaaraya 156 gool waxaana uu sidaa ku noqday ciyaaryahanka labaad ee kooxda ugu goolasha badan waxaana kaliya ka sarreeya Ronaldo oo dhaliyay 411 gool dhanka kale waxa isaguna kabaha kubadda cagta iska siibay oo ugu dambeeyay kubadda cagta ka fadhiistay Zlatan Ibrahimovic Zlatan oo muddadii kubadda cagta ciyaaray soo matalay kooxda badan ayaa waxa uu ciyaaray 988 kulan isagoo dhaliyay 537 gool waxaana uu muddada ku guuleystay 23 koob laakiin Zlatan weligii kuma guuleysan tartanka Champions League waxaana warbaahinta caalamku leedahay Zlatan Ibrahimovic kama tagaayo kubadda cagta ee kubadda cagta ayaa ka tagaysa Zlatan waa tahay daawadayaal wili waxaa si toos ah u daawanaysan wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha wargeysyada ku qoran oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta guud ee CBIT fi ku leeyahay magaalada Hargeysa qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanada sanadkan kooxooda ka baxay waxaa ka mid ah Lionel Messi oo kulankiisi ugu dambeeyay u ciyaaray kooxda reer Faransa ee Paris waxaana uu Messi Paris u ciyaaray 57 kulan waxaana uu dhaliyay 23 gool isagoo caawiyay 53 gool waxaana muddadii kooxda joogay uu kula guuleystay laba horyaal oo liigwanka Faransiiska iyo France Super Cup waa tahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa waxyaabihii u dambeeyay laga qoro ciyaaraha oo si toos ah idinkaga imanaya xarunta guud ee CBIT fi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تنبات كش بنكرتها